dhawaada warka galabnimo ee calansiyada media oo fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo gambalka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xasan sheekh maxamuud iyo axmed madoobe oo ka wada hadlay qodobo xasaasi isla markaasina kulan culus jilbaha isla galay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa kulan gaar ah ay la qaatay madaxweynihii hore ee dowladdii soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweyne axmed madoobe oo hoygiisa kusoo booqday madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulankani waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul arrimaha doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka ee dalka uu ku jiray isla markaasina xaaladda cakiran ee fila soomaaliya waddo labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ka taagan deegaanada maamulka jubbaland gaar ahaan gobolka gedo iyo faragelinta ay dowladda dhexe ka wado gobolkaasi isla markaasina waxyaabo badan halkaasi isku soo wada qaaday axmed madoob iyo xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii madasha xisbiyada qaran ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen go'aanada ku saabsan doorashooyinka la filayo in dalka laga sameeyo si kastaba ha ahaatee axmed madoobe ayaa siyaasad ahaan isku dhiibay xasan sheekh maxamuud islamarkaasina tala ahaan usoo doontay iyo sida ay ka yeeli doonaan haddii fila soomaaliya ay dagaal mar kale kusoo qaado gobolka gedo sida ay ila wareedyo laysku hallayn karo u xaqiijiyeen warbaahinta labada mas-uul ayaa isku fahmay dhammaan qodobadii ay ku wada hadleen islamarkaasina ku heshiiyeen kulanka ay qaateen axmed madoobe iyo xasan sheekh maxamuud ayaa yimid kadib war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo eedeen culus u jeediyay madaxtooyada fila soomaaliya maadaama gebi ahaan dalka soomaaliya ay kharib ku wado isla markaasina muddo ku dhow 50 cisho ra-iisul wasaare la-aan uu yahay dalka si kastaba ha ahaatee madoob iyo xasan sheekh oo isku bahaysanaya siyaasad ahaan sidii madaxweyne farmaajo uu mar kale kusoo laaban lahayn talada dalka dhinaca kale sheekh nuur baaruud gurxan oo shaaca ka qaaday cidda gadaal ka riixaysa sharciga dembiyada galmada sheekh nuur baaruud gurxan oo ka mid ahay culimmada soomaaliyeed ayaa ka hadlay sharciga dembiyada galmada ee baarlamaanka soomaaliya la horgeeyey kaaso oo guddoonka diiday in laga doodo arrintaasi sheekh nuur ayaa sheegay inuu isaga si shaqsi ah u og yahay in wasiiradda xilka sii haysa ee haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda soomaaliya deeqa yaasiin ay tahay cidda gadaal ka riixaysa sharcigani wuxuu guddoonka baarlamaanka ugu mahad celiyey inay ka hor yimaadeen sharcigani isagoo arrintaasi ku tilmaamay tallaabo ay ku gudanayeen waajibaadka diini ahi sheekh nuur oo si toosa ula hadlay wasiir deeqa yaasiin ayaa u sheegay in dalka uusan ahaynin waddanka ay moodaysa wuxuuna ugu baaqay inay sharcigaani ula laabato ciddii usoo dhiibtay una sheegto in laga diidan yahay dalkani wasiiradda haweenka ee sharcigani keenta in muddo ahna waday oo aan si shaqsi ahi u ogahay waxaan leeyahay walaalay joogso waddankani midka aad mooday maahan haddii ay jiraan kuwo kusoo diray waa la iga diiday ku dhex ayuu yidhi sheekh nuur baaruud dhinaca kale wuxuu sheekh nuur baaruud ugu baaqay inay toobad keento xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo lagu magacaabo maryan haaruun oo soo jeedisay in sifada muslimnimo laga saaro shuruudaha mas-uuliyiinta qabanaya xilalka dalka wasiira deeqa ayaa si weyn loogu eedeeyey in muddo badan ay ku dheggan tahay sharcigani oo ay taageero ugu heshay beesha caalamka waxayna hore uga shaqayn jirtay ururada injioyada ah arrimaha haweenka ku lug lahaa muddo dheer ugu dambeyntii sheekh nuur baaruud gurxan ayaa madaxda ugu sarraysa dalka ugu baaqay inay ka fiirsadaan dadka ay xilalka ummadda u dhiibayaan ee aan lahayn aqoonta diinta islaamka ayuu yidhi dhinaca kale 11 ruux oo loo qabtay kiiskii xamdi kufsiga iyo dilka laysugu daray kuwo kalena lagu raad joogo ciidanka booliiska soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saaray dhacdo argagax leh oo 11-kii bishani ka dhacday degmada waaberi ee gobolka banaadir kadib markii gabadha loo geystay falal kufsi ah kadibna laga soo tuuray dabaq sidaas inay ku gooriyootay afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya sadiiq aadan cali ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay wadaan baaritaano ku aadan falkaasi waxa uu sidoo kale sheegay in shalay ay gacanta ku dhigeen 11 eedaysane oo falkaasi lagu eedeeyey islamarkaasina hadda baaris ay ku socoto waxa uu sidoo kale sheegay in ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo falkaasi lagu eedeeyey gabadha oo lagu magacaabo xamdi maxamed faarax ayaa ka tirsaneyd ardaydii sanadkani ka qalin jibisay dugsiyada sare ee magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee dilkeeda iyo kufsigeeda ayaa caro weyn ka dhalisay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada muqdisho ku nool islamarkaasina ka dhiidhiyey qaarna dab ay qabadsiiyeen dabaqii laga soo tuuray si kastaba ha ahaatee cadaalad darro xooggan ayaa ka jirta ragga qaar oo iminka sheegaya ayaa waxaa la leeyahay raggii kufsiga geysta ma ahane rag kale ayaa lasoo qabtay kuwii saxda ahayne damiin ayaa lagu sii deeyey
dagaal culus oo mar kale ka dhacay duleedka magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda al-shabaab iyo ciidamada midowda afrika ee amisom oo mar kale ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada ceelasha biyaha ee duleedka magaalada caasimada ee muqdisho islamarkaasina kadib markii shalay makhribadii lagu weeraray madaafiic aad u xoogan islamarkaasina waxaa xiga dagaal foolkafool ah ayaa iminka mar kale u qarxay dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid ka gadaal markii al-shabaab ay weerar xooggan ku ekeeyeen saldhigga ciidamada amisom ay ku leeyihiin xaafadda arbacow ee deegaankaasi ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in al-shabaab ay marka hore madaafiic ku garaaceen saldhiggaasi kadibna uu xigay dagaal foolkafool ahay oo u dhexeeya labada dhinac islamarkaasina aad u xoogganaa wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan sidoo kale weli ma jirto wax faahfaahin ahay oo maamulka deegaanka ceelasha biyaha iyo saraakiisha amisom ee ka bixiyeen weerarkaasi islamarkaasina laga maqlaya qaybo ka mid ah magaalada muqdisho xaalada ayaa iminka degan sida wararka ay sheegayaan waxaana goobihii lagu diriray haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa afrika ee amisom habeen hore ayay ahayd markii weerarkan lamid ahi lagu qaaday isla saldhiggani oo ku yaala xaafadda arbacow ee deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose islamarkaasina ah duleedka magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey weerar culus kusoo qaadaya saldhigga ciidamada amisom dhinaca kale xog xasaasiya madaxweyne qoorqoor oo maanta hortegaya golaha aqalka sare madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdi gaari qoorqoor ayaa maanta lagu wadaa inuu ka qayb galo golaha aqalka sare ee soomaaliya qoorqoor ayaa la filayaa khudbad uu ka jeediyo xarunta aqalka sare taasoo uga hadlayo arrimaha galmudug xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka magaalada muqdisho ka socdo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa ku wargeliyay dhammaan senatarada aqalka sare in kulanka maanta uu muhiim yahay islamarkaasina uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliya ee galmudug sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa su-aalo weydiin doona madaxweyne qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimada ee muqdisho si kastaba ha ahaatee waxaa horay xarunta aqalka sare u tagay madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland iyagoona warbixin laga dhagaystay arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan uu magaalada muqdisho shir wada tashi ahi uga socdo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka waxaana ka mid ahay maamulka gobolka banaadir oo hogaaminaya cumar finish si kastaba ahaatee waxaa halkaasi la doonayaa in ay kasoo saaraan doorasho laisla wada ongol yahay dhinaca kale wadaaddo u socday quraansaar oo qarax lagu dilay iyo wararkii u dambeeyey faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay dad shacab ahay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ahay gobolka bagool ee koonfurta dalka soomaaliya wararka ayaa sheegayeen qaraxa uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ay la kacday mooto saddex lugooley ahay oo saarnaayeen sideed wadaad u socday quraansaar ugu yaraan lix wadaad ayaa ku dhintay qaraxaasi iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaankaasi ahi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wadaadada oo laba ka mid ahi ay walaalo ahaayeen ay ka baxeen degmada xudur islamarkaasina ay ku socdeen guri lagu casumay inay qur-aanka akhriyaan balse wuxuu qaraxa ku haleelay waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka ceel barde iyo qurac joome waxaa sidoo kale la filayaa in meydadka lixda qof saacadaha soo socdo lagu soo aaso tuulada banjinaay oo 15 kilomitir u jirta magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ahay oo kasoo baxay maamulka koonfur galbeed soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo ku aadan qaraxaasi si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay oo qarax haleelo gaadiid ay la socdaan dad shacab ahay waxaana horay loo soo wariyey dhacdooyin tan lamid ahi oo ka dhacday meelo badan oo ka mid ahay soomaaliya sida waddada xiriirisa muqdisho iyo afgooye allaha u naxariista ayaan leenahay wadaadadaasi quraansaarka u socday